السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن دا وضيال كسو لوادا تبنتينا برنامج كالصومالية اي سياسة دا هبين والباح اليضا نوكالي ايا نذين سو قدبنا اهلا بوحي نكسو قادنا حالا دا حساسي قا اي سياسة دا قده هدالك اي دبدبا قضبا دا عاوة برنامج كاد كاقبقون دونتان ايا وحا كميدا از قدي افغان بي او فشل مي او كد عاي دالك جبوتي اي سراكيل كترسن ملتريغا دالكاسي او حبسي قلود تحابي اسلا اس كوداي افغان بي كالي ايا كد عاي دولد ديگان كا صومالي دا يا دولد دا او فافاهن ديرا دا كبحيسي ورقي او قدن بيه مدحوين فرماجو او دونيا ان او وريجيو قودا هامبا دورا شدالا فيليو ان اي كد عدو قرباري او لحي طبان كرسي لغو وادو ان لغو دورتو وزير كترسنا مامولك قل مدوك او اس عزيلي يا فافاهن لغيه ليو روبلي او لكل ماي مركلي بيش عالم كا قضبا حساسي احنا كلاحد لي يا دورا شدي او قدن بيسي او لغو قبان دونا مغالا دا براوي مغايا دا دادك ترتميانا والا صوبان لغي haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin horaan hadii aadna la joogtay waad ku maadsantahay la joogitaankaaga waxaan ku leeyahay muuqaalka like dhe groupyada whatsapp iyo facebook ana inaad ku share garayso hanaga ilaabin waa habeenimo ay sii baxayso talaado 4 ayaa soo galeysa taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15ka bisha febraayo sanadka 2022 waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena aynu ka hormarnay wararka inaga soo gaaraya dalka Djibouti ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay saacad ka hor afgan bi fashilmay oo talada dalka looga toori lahaa madaxweyne Ismaaciil Umar Geele in ka badan 20 sano ayuu xukunka hayay Geele waxaana la ogaaday in taliyaasha ciidamada Djibouti qaarkood ay abaabuleen inqilaabkaasi balse laga war helay intaas kadib madaxweyne Geele ayaa amray in xabsi guri laga dhigo saraakiisha qaar ee arintan lagu soo eedeeyay sababo la xiriira inay madaxtooyadu uga shakisay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay diyaarinayeen xogta la helay ayaa sheegaysa in saraakiishan xabsi guriga laga dhigay qaarkood ay dhowaan ka soo laabteen meel ka baxsan dalka Djibouti tani ayaa shaki ku abuurtay dhinaca madaxweyne Ismaaciil Umar Geele waxaana kasii horeeyay fadeexad iyo bangiga dhexe ee Djibouti lagala baxay lacag malaayiin dollar ah taasi oo sababtay xilka in ay waayaan wasiirkii maaliyadda xilli iyo xubno kale oo la shaqeynayay xilli tuhun ceeba ay daba socoto weli afayeenka baarlamaanka dalka Djibouti jamhuuriyadda Djibouti waa dalka ugu yar ee ku yaalla geeska Afrika deynta ugu badan waxaa ku leh dowladda Shiinaha waa waddan ay ku wada nool yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo Afarta muddo ka badan 22 sano waxaa xukunka haya Ismaaciil Umar Geele oo u muuqda in meelna uusan uga socon dalka Djibouti iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa dhinaca kale waxaa aad loo hadlayaa in afgan bigan ay ku lug yeelan karaan qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka dhinaca kale isku day afgan bi oo fashilmay ayay ku dhawaaqday xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hoggaamiyo madaxweyne Mustafa Cagjar iyadoona Cagjar uu tilmaamay in kooxo nabaddiida ay ka dambeeyeen falkaas balse laga hortagay wuxuu tilmaamay in guud ahaanba amniga uu yahay mid wanaagsan islamarkaana kooxahan ay ka faa'iideysanayeen xasilooni darrida ka jirta gudaha dalka Ethiopia laakiin iminka laga war helay wuxuuna sidoo kale muujiyey in xilligan aan loo ogolaan doonin cidna in ay sharciga ku xadgudubto magacyada iyo weliba cidda soo abaabushay shakhsiyaadkan ee lagu eedeeyay afganbiga fashilmay ee dowlad deegaanka Soomaalida dowladda ma aysan soo bandhigin Villa Soomaaliya waxay wadaa qorshe halis ah oo ay gabi ahaanba ku doonayso doorashada garbahaaray ka dhacaysa inay iyadu ku maamulato haddii ay suuragal tahay in ay ka wareejiso halkaasi khilaafka dowlad goboleedka Jubaland iyo maamulka garabka ka heliya Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo ee la xiriira hab maamulka gobolka Gedo doorashooyinka ka dhacaysa ee soo jeetamaysay tan iyo 2018kii marbana heer soo gaaraysay ayaa u muuqda in iminka khilaafkii meeshii ugu sareysay uu gaaray Villa Soomaaliya oo ciidan badan geysay gobolka Gedo ayaa culays kadib waxay ku guuleysatay in maamulka dowladda Jubaland u xil saarnaa gobolkaas iyo degmooyinka hoos yimaada ay gabi ahaanba meesha ka saaraan ujeedka ugu weyn ee Villa Soomaaliya xoog iyo xeelad bay isugu geysay gobolka Gedo ayaa ah in ay boobto 16 kursi oo ah 43 kursi ee saami ahaanta loo siiyay Jubaland si ay uga soo baxaan xildhibaano codadkooda ay ku tishanayso madaxtooyada Soomaaliya
heshiiskii doorashooyinka ee 17 Sebtembar 2020 7 May 2021 iyo 1 Oktoobar 2021 9 Janaayo 2022 iyo kulamadii looga dooday doorashada waxaa la isku afgartay in dowlad goboleedka Jubaland loo daayo hab maamulka doorashada Garbahaare lana geeyo mas'uuliyiinta dulsaarka ku ah Kismaayo isla markaana howlahooda ay qabsadaan waxaa jirtay shirkii dhusamareebku 2 iyo 3 in ay ahaayeen ee kulamadaasi mid looga hadlay arintan laakiin madaxweyne farmaajo ayaa mar si qura u yiri Axmed Madobe ma maamuli karo beesheyda taasi oo la yaab noqotay haddaba madaxtooyada ayaa la fahamsan yahay inay diyaarisay hab ay ku doonayso in laga bedelo xitaa Garbahaare goobta doorashada ay ka dhacayso meesha madaxweyne farmaajo uu doonayana doorashada la geeyo maamulka gobolka Gado ee Villa Soomaaliya garabka ka haysta ayaa gaashaanka ku dhuftay hadalka Axmed Madobe ee ah inuu daneynayo 16 kursi in dhinaca uu ka maamulo dowlad goboleedka Jubaland ayaa ku doodaysa in gacantooda uu ka maqan yahay maamulka gobolka Gado taasna aanay gelinayn kalsooni buuxda in Garbahaare doorasho hufan ay ka dhici karto laakiin xubnaha ku jira dowladda Jubaland ee kasoo jeeda gobolka Gado ayaa iyaguna war saxaafadeed ay soo saareen waxay ku codsadeen in haddii ay suuragal tahay laga wareejiyo doorashada Garbahaare isla markaana meel amni ah lagu qabto ama Afmadow ama Kismaayo ay qaarkood daneynayaan in doorashada ay ka dhacdo waxayna taasi muujinaysaa in markaasi reer Gado siyaasiyiintooda iyo odayaashooda dhaqankaba ay kala qaybsan yihiin marka loo eego kuraastan iyo doorashadooda sida ay u dhici karto madaxweyne farmaajo ayaa lagu eedeynayaa arbushad siyaasadeed oo xoogan inuu marba marka ka dambeysa ku dhaqaaqayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka xubna ka tirsan oo ay ka wada hadleen qodobo dhowra oo quseeya dhammaystirka daahfurnaanta iyo amniga doorashooyinka dalka ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa sheegay inay ka go'an tahay in doorashada ay ku soo idlaabto xilligii loo qorsheeyey iyo inaan cidna lagu xadgudbin mar uu ka hadlayay qoondada haweenka ee golaha shacabka ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la xaqiijiyo qoondada haweenka 30% taasi oo hadda gaarsiisan 22% ra-iisul wasaaraha ayaana mar kale ku celiyey inaan la aqbali doonin in ciidamada amnigu ku milmaan arrimaha doorashada ama loo adeegsado in dad gaara kuraas loogu boobo waxaana uu ku booriyey ciidamada ammaanka inay ku ekaadaan goobaha loo egmaday iyo shaqooyinka gaarka ah ee taliyayaashooda ay farta ugu fiiqaan oo ka madax bannaan guud ahaanba isku dayga boobka doorashada ee walaaca xoogan laga muujinayo wasiir ka tirsanaa dowlad goboleedka Galmudug ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay in uu gabi ahaanba xilkaas iska casilay wasiirkii qorsheynta maamulka Galmudug Cabdinaasir Geele Cilmi ayaa galabnimadii maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay madaxda Galmudug kama aynan hadlin iyadoo arrimaha doorashooyinka uu salka ku hayo iscasilaadda wasiirkan oo wax badan kaxsaday geele ayaa jufa ahaan waxay isxigaan Caliyari Cali waxaana kursiga hub 147 uu ka mid ahaa musharaxiintii kursigaas u taagnaa ciidamo ku beel ah ayaa la sheegay Cabdinaasir Geele in ay ka soo dhaqaaqeen deegaanka Bohol lamana oga ujeedka ay u soo dhaqaaqeen wasiirka ayaa bogiisa gaarka ee Facebook ku xardhay qoraal kooban oo uu ku leeyahay bismillaah waxaan maanta u gudbiyay madaxweynaha Galmudug warqadii aan isaga casilay xilkii wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta iyo dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee Galmudug waxaan gadaal ka soo faahfaahin doonaa sababta keentay iscasilaadeeda oo aan ku faahfaahin doono shir jaraa'id waxaan si guud ugu mahadcelinayaa dhammaan hay'adaha dowladda Galmudug iyo shacabkeeda sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa howlwadeenada wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah sida hagar la'aanta ah ee ay ila shaqeeyeen waxaana muuqata wasiirka in tallaabadii lagu xanibay socdaalkii uu ku tagi lahaa Galmudug Caliyare uu si weyn uga caraysan yahay doorashooyinkii ugu dambeeyey ayaa ka dhici doona magaalada Baraawe isla markaana waxaa la soo bandhigay kuraasta ugu dambeysa ee lagu soo xeeri doono doorashooyinkaasi guddiga doorashada heer dowlad goboleed SID ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa doornimadii maanta waxay shaaciyeen magacyada u sharaxan 13 kursi oo ah kuwa kama dambeysa oo lagu soo gunaanoodiya doorashada ka dhici doonta Baraawe mar kale ayaa Cali Sheekh Maxamed Nuur oo ku fadhiyay kursiga hub 143
uu soo laaban doona kursigana waxaa loo xiray xogaha soo baxayna ay tilmaamayaan in isaga oo kaliya uu ku kooban yahay Cali Yusuf Cusmaan oo ku fadhiyay kursiga hub Ewer 62 ayaa la hor istaagay sanadkan booskaasna laba musharax ayaa ku tartami doonta Isaaq Maxamed Maxamuud abow oo ku fadhiyay kursiga hub 163 ayaa sanadkan marxiis noqon kara kursigaasna waxaa la siiyay Cabdullaahi Cusmaan Ibraahim Aadan kursiga hub Ewer 45 waxaa horey ugu fadhiyay Cabdirashiid Maxamed Axmed Cabdirashiid Shiqaalo oo ah wasiirka Petroolka Soomaaliya waana la hor istaagay oo ma soo laaban doono sidoo kale dadka la yaqaano ee xildhibaanada ah ee laga hor istaagay sanadkan waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Nuuraani Bakar oo ku fadhiyay kursiga tirsigiisa uu yahay hoob 195 waana la diiday inuu mar kale tartanka galo magacyada laga waayay liiska 13 kursi ee ugu dambeeya golaha shacabka deegaan doorashadooduna ay tahay bar awe waxaa ka mid ah Cali Sheekh Cabdullaahi oo xildhibaan ahaa 5 sano ee lasoo dhaafay kuna fadhiyay kursiga hoob 162 xildhibaan Aamina Xasan Cali oo hoob 148 ku fadhiisay islamarkaana xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye oo kursiga hoob 187 joogay ayaa la waayay isaguna xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ku fadhiyay hoob 145 dhammaantood waxaa hor istaagay Villa Soomaaliya iyo Villa Koonfur Galbeed oo iskaashaday gudaanwanaga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga nabadgelyo.